kulanti wacan wanaagsan akhyaarta nagada wataa janaalka tusmada filmada meel walba joogtaan waxaad ku soo dhawaataan akhbaaraadkana kuwa xiisaha badan maanta laga qoraarmaha koonfurta iyo sidoo kale bollywoodka warbixintanana waxaan ku bilaabi doonaa directorka filmka animal sandeep ravifanga ayaa waxa uu sheegay in filmkiisa doon ahaa lahayn film bollywood ah oo ahaa lahaa filim toligu waxa uu dhib lahaa jilaaga mahesh babu sandeep ravifanga filimkiisa soo socda waa animal kaas oo ka mid ah filmada ugu hadalxaynta badan ee magaalada ay dhowaanadaanba filimkaas ayaa hogaamiye waxaa ka ah ranbiir kabuur rashmi kamarnana ee doorka hogaaminta isagoo fitrada uu kori doono 1 December iyadoo sidoo kale kaarsanta maalmo qura in filimkan la soo fasaxo ayaa waxaa jirta filimkan xiisooyin ku hareeraysan taasoo sidoo kale abdiiday ugu dambeysa marma ka dambeysa filimkaasi ay soo baxayso taasoo ugu wacan in jilayaashii xayasiimo kala duwan ee gobollada hindiya gaar ahaan qaybta koonfurta ee maalmahan ay ka wadaan sandeep ravifanga ayaa waxa uu sheegay in filimka hogaamiye kaga dhig lahaa mahesh babu hadduu filimkaasi ahaan lahaa filim teleguga asaatee directorkan ayaa waxa uu sheegay in filimkan yahay filim reer hollywood loogu galay kaasoo sheegay xilli uu ka hadlay xafladda ka dhacda maanta heederbaad ee 27-ka ee november taasoo sidoo kale ay goobjooga ka ahaayeen mahesh babu iyo sidoo kale directorka s s rajamouli kuwaasoo markaan ay reer koonfur isku habarwacdeen kuwaasoo rabaan in filimka animal ay ka dhigaan filim guuleysta maadaama sandeep ravifangana oo qaybta teleguga uu kasoo jeedo xafladda hordhaca ee animal ee heederbaad intaysan dhicin mid ugu weyn kasoo qaybgali doona mahesh babu iyo sidoo kale s s rajamouli ayaa waxay tahay mid ee jilaayaasha qaybka filimka si rashmi kamarnana ranbiir kabuur anil kabuur iyo bobdol iyo soosaaraha dilraaju iyo bushan kumar ee goobtaas ee goobjoogo ka ahaayeen waxaana ahayd mid ee su-aalooyin ay kaga jawaabayeen taageerayaasha ee filimkaas waxyaaba uu salku ku hayo animal ayaa wuxuu ku saabsanaa filmku saabsanaa arrimaha dembiyada iyo argudashada kaas oo sidoo kale ku saabsan xiriirka wada dhexeeya wiil iyo aabihiisa waxaana goosgooska filimkaasi laga dhahan karaa in lasoo fasaxa november 26-keeda inuu ahaa mid dadka si wada jira ay usoo dhaweeyeen sidoo kale waxaa sii xigtay in laga soo saaray sida xeesood filimkaas sidaa huwame satrangi iyo baba marejan intooda waxay noqdeen kuwa saldhig u noqdeen in filimkan uu noqdo mid wacdaro ka dhiga filimkan waxaa laisku raacay in iskorooyin badan uu soo kordhin doono maalintii iskoon lacag kor u dhaafay ilaa 40 crore oo ka keeni karo qeybaha tiyaatara sida ay qabaan dadka filimada ka faalowdaan filimkan ayaa qora director edit buuxa ka sandeep ravifanga kaas oo projectkan uu kamid ah projectada ugu xiisaha badan ee directorkan wuxuuna ka dhigayaa filimkiisa labaad ee bollywood kadib filimkiisa kabiir sin kaasoo hogaamiye ka shaahid kabuur wuxuuna uu yahay directorkani mid filimkiisa lagu daawan doono luqadooyinka hindi telugu malayalam tamil iyo kanada dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa atrishida rashmika marnaana ayaa markaana waxa ay ka hadashay waxyaabaha ay ka baratay xilliga ay la shaqaynaysay ama ay duub iskuwada wadeen filimka animal jilaaga ranbiir kabuur ee hogaamiyaha filimka ranbiir kabuur iyo sidoo kale qoladiisa filimka animal ayaa haatan waxa ay wadaan xayisiima ay ka dhex wadaan qeybaha heederbaad waxaana sidoo kale kuwa media la falgalaya iyagoo ku saabsan inay kaga hadlayaan waxyaabaha filimkooda xiga ee asalxaadku ah kaasoo tiyaatarada uu kori doono December 1-deeda ee sanada 2023-ka xilli ay socoto shirka jiraad rashmika mardhaan ayaa waxa wax laga weydiiyey waxyaabaha ay ka baratay ranbiir kabuur la shaqayntiisa inta filimka ay wada duubayeen bushba actris ayaa waxay ka hadashay kol hore waxyaabaha inay tahay jaceylka taas oo u qabo familkiisa iyo taageerashiisa waxay sheegtay jaceylka taas oo u qaaday qof walba oo asiga la shaqeynayo waxay sheegtay inuu yahay qof aada lagu helo waxay sheegtay inuu yahay waxyaabo dhabtii ay tahay in lagu xishmeeyo jilaagan sida ay sheegtay tirshada intaasi waxay sii raacaysay markii aada ka hadlayso asiga wuxuu yahay qof ku dhageysanayo sidoo kale iskama dhigaya ay sheegtay qof ku dhageysanayo hasaatee waa qof ku dhageysanayo wuxuuna yahay mid uu dad kale uu kaga duwan yahay oona gaar ay u tahay rashmika mandhaan ayaa sidoo kale waxa ka hadashay ranbiir kabuur in uu mararka qaar uu ku dayay sidoo kale uu dhibaateynayay sidoo kale usoo dirayay emojiga ee kuryaanka qalbiga caanka ay ku yihiin taasoo tirshida sheegtay mid aad kaga shay sidoo kale jaceylka uu qabo gabartiisara ahaa marka laga isku tag ranbiir kabuur rashmika mandhaana filimkan waxaa qeyb ka ah anil kabuur bobdol sandeep ravifanga oo soo saaraha filimka ah ayaa halkaasi ku sugnaya directorka filimka waxayna ahaayeen mid media la falgalaayay
marka laga soo tago xeedar baaso kar Ranbir Kapoor ishma kamadan ay wax la arkay inay qayb ka ahayn barnaamijka showga Ananda Muri Bala Krishna kuwaas oo soo kala halkaas ay kaga hadleen waxyaabaha filimkooda uu salka ku hayo soo kala annay maalay waxa uu gaamiyay ka Ranbir Kapoor kaas oo doorka hoggaaminta filimka uu leeyahay waana film socod doona 3 saac iyo 20 daqiiqo waana filimada ugu waaweyn ee sanadkan jilayaasha kale qaybta ka filimka waxaa ka mid ah Shakti Kapoor Prem Chopra Dilipti Dimra iyo kuwo kale kuwaas oo door muhiim ah filimkaasi laga siiyay filimkan xiisihiisa marmarka si dambeysa wuxuu yahay mid cirka ku sii shareeraayo qudarsa filimkan waxaa isku dhacdana filimka Sambahaadur kaas oo hogaamiye ka yahay Fika Kooshal waxaana hogaamin doonaan atrishooyinka Fatima Sana Sheikh iyo sidoo kale Sanya Malhotra dhinaca kale daawada waxaan isla eegi doonaa waxa la soo fasaxay goosgooska filimka Extraordinary Man Nitin filimkiisa Extraordinary Man ayaa goosgooskiisa ugu dambeyn soo baxay tani markii laga soo bandhigay filimkaasi aragtidiisii koowaad ee filimka Extraordinary Man waxaana ka dhigtay mid xiis ka dhex abuurta dadka filimada xiiseeyeen ee aad u wada sugayeen filimkaas waxaa directorka Fakan Tham Famsi wuxuuna yahay film ku saabsan arrimaha argudashada waxaana daawadaasha in kuwa aad ay kaga heleen iyagoo soo gal filimka tiyaatarada uu kori doono December 8th goosgooska filimka ayaa wuxuu ahaa mid lagu soo fasaxay maanta Barasaad IMAX ee ku taala qaybta Hyderabad filimkan ayaa wuxuu ahaa goosgooskiis mid xiiso leh oo ku bilaabaneysa jilaaga hogaamiyaha filimkaasi Nitin inuu rabo inuu noqdo actor filimada ka soo muuqda taasoo hoggaamisana ku raacaysa isagoo yaraa waxaana soo kale u yahay mid jilaa naqanaya kaas oo filimada ka dhigaya inuu door muhiim ah laga siiyo soo kale oo rabo inuu noqdo jilaa magac weyn ku dhex lahaada qaybaha Hindiya soo kale waxa jirta dhibaatooyin kale oo dhexda uu ka galay kuwaas oo ku saabsan inuu dad u helinayo kuwaas oo dhibaatooyin ay dhexda ay ka galayaan soo kale filimkaasi waxaa qayb ka atirshada Shiri Leela ee qaybta hoggaaminta atirshada wuxuuna yahay film markaan afka lagu wada hayo asagoona boqolkiiba boqol uu sheegay in filimkan uu dhammaystirnaan doono madadaalo sida uu jilaagan oo twitterkiisa uu ku soo qoray Nitin xilli uu ka hadlayay waxyaabaha filimka ee dadka ay kaga heli karaan dhinaca shaqada markaan fiirino Nitin filimkiisa ugu dambeeya lagu arko waxaa filimka 2022 la daawaday filimka reer Telugu ee ku saabsan arrimaha actionka iyo sidoo kale siyaasadda ee majalla Niyaja Karfagaram wuxuuna ahaa film oo directorka ninka ugu horeeya ee directorka naqda filimkaas ee Raja Shekhar Reddy wuxuuna soo kale ahaa film ay kala soo muuqdeen atishada Shriti Shetty iyo sidoo kale Catherine Teresa iyo kuwa kale wuxuuna ahaa film guuleystay filimkan ayaa markaan jilaagan wuxuu yahay mid isku diyaarinaya isagoo rabo inuu dib ugu soo laabto awooddiisa xagga jilinka ah waa daawada ugu dambeyna waxaan isla eegi doonaa barnaamijka Cafe with Karan ayaa todobaadkan xiiso leh iyagoo isku keenay labada walaale ee ilmaadeerka ah Rani Mukhraji iyo sidoo kale Kajal Mukhraji kuwaas oo kusoo qayb qaadan doona xalqada lixaad ee barnaamijka Cafe with Karan kaas oo lixaadii ka yahay Karan Johar wuxuuna yahay saddex aad iskugu dhow marka loo fiiriyo sidoo kale waxaa jirtay in Kajal ee saaxib dhow ay la tahay film soo saarahan iyo directorkan ee Karan Johar kuwaas oo sidoo kale saddexdu inay ka wada shaqeeyeen marka ugu horeysa marka loo fiiriyo Rani iyo Karan Johar filmkooda kuchukucha oo tahay wuxuuna ahaa film guuleysintaas kadibna waxaana qadeen in saddexda si aad isugu soo dhawaadaan iyagoo sidoo kalena ee labada asxaab weyn ee ka dhexeeyso inkastoo mar isku dhaceen ugu dambeyna way heshiiyeen xalqadan waxyaabaha lagu hadlana warbixinadeena barnaamijkana gaarka ah ee sabtida xilliga barqada duu ee buwane karaal naqdo ayaanu kugu soo gudbin doonaa iyadoo xalqadan ay soo bixi doonto khamiista ee xilliga saddex saac ee habeenimo ee xilliga soomaaliya inta aan kusoo kobno warbixinaha dadka sheegay inoo soo suuqa saxaabtiin la wadaaga waad ku maasantay alaabsad muuqaalada u daawatan kankii saxigna sidaasiyo nabadgelyo.